bismiillaahi arraxmaani raxiim waa arbaco labaatanka bisha maaj sannadka laba kunabaatan iyo afar oo ku baagan tobanka bisha ramadaan sannadka kun afarboqoaartanyohantaariikhda hijiriyadda iraan iyo ruushkuma waxay iska kaashanayaan in maraykanka iyo faransiiska laga saaro dalalka galbeedka afrika maxay quwadaha waaweyn ugu tartamayaan dalalka afrika waxaase <muchasic> ka jira in taliyaasha xukunka niijeer qabsaday ay ka caroodeen sida maraykanka uo ugala hadlay wafdi ka socda waddankaasi oo tegey magaalada teheraan ee caasimadda waddanka iraan warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrimahani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada ciraaqa oo sheegay in ay duqeeyeen garoonka ugu weyn israaeil ee magaalada talaaviib sidoo kale dekada eliad ee badda casiga israaiil ayaa la sheegay in ay haawanayso maamulka iyo shaqaalaha ayaa ka cabanaya weerarada xuutiyiintu ay ku hayaan dekadaasi sidoo kale barnaamijka waxaan radi kugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gaza oo maantay maraya maalintii ooodayo liaad iska horimaadyo culus ayaa socda guutooyinka alkasam ayaa war goordhaweyta ka soo saaray ذا قال الذي يوجد دم بعيي إسرائيل وحيس يو وذا الدقايント أرحن كدران وحاء كورتي يريدها فلسطينيين أنت سدوا كله حرق أذاك أيكشر تعسبي تلا ذا مريك جزء وذا هذا الذي كسر هذه مجري ذا ضوحي وذا كقدرنا هل كأي مريان وانيسو قد بين دعنا لبك ميدا وزيرذا مايل كذاك أي حكومة نتياه ياهو أو جيري هذا الان كفر حين رئيس الوزراء إسرائيل مريك أن كي إسرائيل لوحى واشنطن كجود هذا الليان duulaanka israa'iil adam ay damacsan tahay inay ku qaado magaalada rafa qodobbadan iyo kuwo kale oo faah-faahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaaladda riyomani transfer ايا كوسر تجلي يي انا تكغب هادو باهيدا لعك دريستا دك دكا اهل كاغا يا صاحبتا هادو دا كنول دالكا صوماليا هادا وجودير هي مانا ترانسفير هادا كاغادو اي بي اس بانك فاهين ديري كالا هيرير تلفون ولا شاشة كوكورون سودا ودا مركلة دعوة يا سيادو هشو وركا برنامج جدا يا معلومات كا هلكن اي نوكسو جود بنينو ادي اتكو عصبتا براها انو بلشدا اما هوري ادنى وحرنين كوسو بير وعندكم ما حصلت هي دعوة شدة برنامجك ayna ku bilowna gaza halkaas oo maalintii boqol iyo lixdan iyo lixaad duqayma ba'an israa'iil ay ku hayso iska horimaadyo culus ayaa lagu soo waramaya inay socdaan dagaalka xooggiisa wuxuu ka socda agagaarka cisbitaalkalshifa ee waqooyiga mareka gaza halkaas oo tan iyo isniintii iska horimaadyo culus ay ku dhex marayaan xoggageyska caabita falastiiniyiinta iyo ciidanka israa'iil ee duulaanka ah militariga israa'iil oo war amuurahan kasoo saaray ayaa inoosoo socda

waxaana ay sheegeen khasaaro <muchas> ballaaran ay u geysteen ciidanka israaiil alkasam war ay goordhaweyta soo saartay waxa ay ku sheegtay in sidoo kale khanyunis iskahorimaad saaka ay kula gashay ciidanka israaiil waxaana ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen baabuur ka mid ah kuwa ciidanka lagu daabulo oo ay la beegsadeen qoriga alyasiin iskahorimaad iyo weerar ka dhacay xaafada alqaraara ee dhacda waqooyiga magaalada khanyunis ee koonfurta marinka agaza geesta kale militariga israaeil ayaa wara ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku andacoodeen in ay dileen ugu yaraan labaatan ka tirsan dagaal yahanada falastiiniyiinta oo ay ku dileen cisbitaalka al-shifa waxaana ay sheegeen tanii markii howlgalada halkaas ay ka fuliyeen ugu yaraan sagaashan qof halkaas ina ku dileen warka militariga israiil kasoo baxay saahankan qof ma aysan wada dhihin maleeshiyaadka ama xoogogeska cabita falastiniintalai waa yiradeen

halkudhegi ah in xilka uu ka dego rasul wasare benjamin netanyahu waxaana dadkan ay sheegeen in israaeil ay taha ina dedejiso qorshaha lagu soo daynayo maxaabiista la haysto islamarkasa wada xaajood laga galo arintasalaa xaajood amasdalka markanka waxaanalay idinsoo gudbin in wevud ka socota israeil ay ku sugan yihiin kuwaasi oo kormo kala duwan kalaleh madaxda maamulka maraykanka qorsaha isral a ku dooneysa duulan mltr inaku aado marna rafahadaba waxa soo baxay warkale oo sheegaya in wasiirka gaahadiga israel f grant imika uu ku suganyahay magalada washington e cimadwna markn hakaa wadahadalkula leeyaha dhigiisa marknka loyd ouston waallyahakulankan waxau dhici doona maalmaha fooda iugusoo haya iyadoo laegimgaabmag

qarada weyn ee ka dhex aloosan <muchos> xukumadda netanyahu goordhaweytowarbahinta iral waxa tabisay in laba wasiir oo ka tirsan xukmada isral iwairada mayalka adag waa wasiirka maaliyadda bizelel smotric iyowaiirka amniga qaranka itamar bangavir inay weydiisteen raisul wasare netanyahu inay ku biiraan golaha hogaaminta dagaalka sidan waxaa baahisay warbahinta isral afka dowlada ku hadasha ee magaceeda loo yaqaano ib c

kooxaha muqaawamada ee ciraaq ka dagaalamaya mudooyinkan duqeymo ayay ku hayaan magalooyinka waweyn ee ramduyen adaa saak waaberigii war asoo saarenkooxd waaeegen in duqen garoonka diyuurada ee ugu weyn isral eiad engrnwaagroonkaku aal magaadwgnina la beegsden diyaradadronk weerarkadmudosbuucgudiisakooxadanwaaayeegeensido ale

waa u qaabilsan warfaafinta qaybta caafimaadka ee mareyka azawa heegeysa in mudo asbuucah israai idd xasuu ay ka geysta marea oo ay ku dishay bool qof oo kamid shaqaalaha caafimaadka daqaatiir kalkaliyaayowlakooagurmddegegdolewaacaimdke falatasooaeeg isral inageysataasuuq saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo toban xasuuq waxaana lagu dilay boqol iyo afar qof halka lagu dhaawacay boqol iyo lixdan iyo labo qof guud ahaan geerida falastiiniyiinta tan iyo toddobadii oktoobar imia waxaa mareysa sodon yokow kun sagaal bool labaatan iyo saddex qof dhaawacun imika waxau maraya toddobaatan iyo afar kun sagaashan iyo lix qof

oisral inmarkaas loo soo daayo afartan maxabis ah halkaas aya aad maraysa way waxayn ognahay koonfur africa in maxkamada cadaalada caalamka ee ic j isral ay ku dacweysay oo ay ledahay xasuuq aya ka wana marea aza hadaba wasiirka arimaha dibadda ee dalka konfur africa haweeneyda lagu magacaabo nalendi bandor ayaa waxay saakay sheegtay in israaeil ay sii wado

boqol ka tirsan dadka u daaaaqay xisbiga dimuqradiga eewadanka marayank lmarkaasa waliba qaarkood aysiya dhaqaale oo madaxweyne biden warad u qoraynkaga hadlaya waanu eegeynaa xarunta qaramada midoobey sarkaal sare katirsaramaa midoomagada newyork ayataniyo biamarc au jirda somcninwuleyaa

gaar ahaan qaybta ammaanka haqaalaha qaabirsan ayaa si xuhritalaadadii hore waxaana uu heegaymaraasiaanku celiye aan wuxuheegay ninkan in shaqaalaha ammaanku ay si xunla dhameen maalinimadii halay isagoo sheegay in qasab looga saaray xarunta qaramada midoobey oo u haqaalaha ka yahay ninkan ayaa waxauu sheegay in jirdi loo geystay awgeed iyo dhibaato soo gaartay

inuu guuleysto ayaa madaxweynaha waxay wa u qoreen warad ay leeyihiin dhibaatada ka socota mr gaza iyotaageerada israilmarfidino iyo sida adgu aad u taageeryso waxaad fursad siinysa rump inguuleystoliwaxasoo baxay war sheegaya in madaxweyne jo biden toddobaadkan mar uu la kulmay kooxaha ololayaaha xisbigiisa in loo sheegay sumcadiiahoos scotrpa

daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee guryaha dabaqyada dushaad ka arkine bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkaaniya ilaa dacalka leh guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee minara homis minarohomis waxay norobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan waxaana ay hadda mashaariic ka waddaa xaafadaha kale ah westlan baklan kireleshwa sikomo iyo south s adyoqofadh sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqya ah oo gaagaaban oo dublex ama vilooyin ah kala xidriir telefoonada kaaga muuqda aasado barhabushadasodhawaada markale daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee tlefnka h b n oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada london haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakiynta oo aynu aalaba ku lafogorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kubrada dhanka militariga dhanka istratiijiyadda ciidanka arimaha diblomaasiyadda iyoweliba siyaasadda waxaana xubintan aynu ku eegeynaa madhabba in iraan iyo ruushka isku bahaysanayaan in faransiiska iyo maraykanka laga saaro dalalka galbeedka qaaradda africa oo ay ugu dambeysay amarkii kasoo baxay nijer oo la sheegay in lagu joojinayo iskashiga danka militariga udhexeeyey

khilaaf ku aadan xiriirka niijeer kala dhaxeeya ruushka iyo iiraan kaasi oo xoogaystay ka dib markii wefdi maraykan ah ay booqdeen caasimada nijeer toddobaadkii hore si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan galaangalka ruushka iyo iraan ee gobolka heshiiska milatari ee maraykanka iyo niijer oo la <laughs> saxeixay sanadkii labadii kunyolabaotobankii ayaa u ogolaaday washington in ilaa iyo kun askari oo maraykan ah iyo shaqaalaha difaaca rayidka ay ka hawlgalaan dalka niijeer taasi oo udubdhaxaad u ahayd howlgallada military ee maraykanka uu ka wado gobolka saaxib ciidamada maraykanka ayaa ka hawlgala saldhigga ciidanka cirka ee o ee caasimada niiger ee niame ku yaal intaasi waxaadheer waxay kaloo ka hawlgalaan saldhiga weyn ee ciidamada cirka ee lagu magacaabo oo u dhow magaalada agadiis oo kilomitir koonfur galbeed ka xigta caasimada wadanka nijer ee niami iyagoo markaasi adeegsanaya duulimaadka sahanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay halkaas si waxay ka fuliyeen howlgalo gaar ahaan gobolka saxi aldhigawaaa daadhsmuhu uu socdaanowsoo gabagaboobayanadwaxaaku baxay aduun lacageed oo kabadan milyan oo dr mar ayaa tan iyo sanadkii labadii uyodkii loo adeegsan jiray in laga qaado howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee xiriir kala leh aisis iyo alqaacidada gobolka saaxil niijer waa xarunta howlgallada maraykanka ee galbeedka iyo waqooyiga afrika gaar ahaan saldhiga ciidamada cirka ee ayuu yidri qof arimahan aad ugu dhuundulolah oowarbaahintala hadlay kubrada waxay kaloo leeyihiin saldhiga maraykanka uu ku leeyahay gobolkasaaxil waa muhiim howlgallada washington ee ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee gobolka ka, ka dagaalamaya sidoo so kale waxay u tahay muhiim inay kaga hortagaan saamaynta quwadaha waaweyn sida ruushka iyo shiinaha saraakiil sarsare oo maraykan ah oo ay hogaaminayso kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee dalka maraykanka ee africa molyv iyo madaxa taliska ciidamada maraykanka ee afrika genral mychel langle ayaa booqday dalka ku yaala galbeedka africa todobaadkii hore kulammadooda saraakiisha maraykanku waxay walaac kaga muujiyeen suurtagalnimada xiriir niijeer ay la yeelato ruushka iyo iiraan sidaasi waxaa sheegtay sabrina sing oo ah afayeen u hadashay waaxda difaaca ee maraykanka oo shir jiraacid qabatay maalinimadii siniintii isagoo ku dhawaaqaya joojinta heshiiskaasi afhayeenka militariga niijeer colonel amadu cabdiraxmaane waxa uu tixraacay cadaadiska maraykanka ee ku aadan waddamada dalkaasi xiriirka uu la samaysanayo wuxuu yidhi nijer waxay ka, ka xuntahay ujeeddada wefdiga maraykanka iyo in ay diidaan madax banaanida nijer ay xaq u lehdahay in ay doorato cidda ay saaxiibla noqonayso iyo nuuca iskaashay şey ee ay, ay la samaysanayso gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ayuu yidhi cabdiraxmaane waxa uu dhaleeceeyey habdhaqanka niyajabka ku salaysan ee dhanka diblomaasiyadda ee maraykanka gaar ahaan in washington aanay raacin hamamuuska diblomaasideed sababtaa wuxuu yihi nigeer laguma soo wargelin xubnaha wefdiga tiradooda taarikhda ay imaanayaan iyo ajendayaashooda waxayna iska yimaadeen caasimadda niijer hogaamiyaha militariga niigeer jeneral cabdiraxmaanitishani ayaa diiday inuu la kulmo wefdiga maraykanka warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in wefdiga maraykanka uu qaabilay raiisal wasaare cari laminezen oo ku qaabilay magaalada niyami waxa ugu muhiimsan go'aanka niijer waa doorashada cidda ay saaxiib milateri la samaysanayso laakiin ma ahan maraykanku inuu u yeeriyo waxaana niijer ka muuqata cabsida ku aadan in maraykanku saamayn uu ku yeelan karo awooddooda dhanka milatariga ayuu yidhi alex akwingbi oo ah maamulaha majalladda wararka ee semafor afrika xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in niijer ay u aragto joogitaanka maraykanka ee gobolka inuu yahay mid aan macno u lahayn bacdamaha lagu guuldaraystay in la burburiya kooxaha hubaysan ee dalkaasi ka dagaalamaya wakhti xaadirkan gobolka saaxil inkastoo layska kaashanayo la dagaalanka kooxaha argagixisada haddana weli waxaa muuqata in kooxahan ay dagaalamayaan ayuu yidhi qabiir ku takosusay arrimaha amniga adammu, niijer. Niijer oo lagu magacaabo kabiir adamu oo fadhigiisi uu yahay waddanka nijeer niijer waxay ku jirtaa xukun militari tan iyo bishii juulay markaasi oo ciidamada jenaraal tishani uu hogaaminayo ay xukunka ka tuureen madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay maxamed baazuum waxaynu ku dhawaaqeen in xukunka uu la wareegay cabdiraxmaan tishaani dhanka ruushka markaynu eegno yefgeni brigoshin oo ahaa aas-aasihii hore ee kooxda militarigaah ee wagner ee ruushka uu maalgeliyo ayaa afgemigaasi waxa uu ku tilmaamay mid wakhti dheer ka soo daahay xilligiisii waxaana uu sheegay in nijeer hadda ay ka xirowday guumaysiga reer galbeedka inqilaabkaasi ka dib ururka ekowas waxay ku baaqeen in si deg deg ah dib loogu soo celiyay xukunka madaxweyne maxamed baazuum iyagoo ugu hanjabaya farigelin militari iyo inay xoog u adeegsan doonaan in madaxweynihii la afgembiyey xukunka dib logu soo celiyo ruushku xilligaasi waxa uu ka digey faragelin lagu sameeyo arimaha gudaha ee dalka niijer isagoo uga digay dalalka ekowas inay qaadaan talaabo caynkaasiya taliska militariga ee niijer ayaa xilligaasi dalka ka saaray ciidamadii faransiiska iyo kuwii kale ee reer yurub iyagoo raacaya dhabbihii ay qaadeen dalalka deriska la'ah maali iyo burkinafaso labaduba sannadihii u dambeeyey waxaa ka dhacay afgambi milatery faransiiska ayaa xiray safaaraddii ku lahaa dalka niijeer maraykanka ayaa sidoo kale hakiyey gargaar kooban oo uu siin jira niijer kadib afgambigii dhacay balse waxa uu soo jeediyey in la soo celiyo xiriirka xaaladdana la dejiyo bishii diseembar urur goboleedka ekowas ayaa sidoo kale qaaday tilaabooyin ah in meesha laga saaro cunaqabatayntii niijer ay ku hayeen wixii ka dambeeyey bishii februari in aynu ka soo gudubnay afgemigaasi kadib ciidamada maraykanka ayaa isku koobay oo keliya in aysan ka bixin saldhigyadooda oo aysan ku taageerin ciidamada niijeer howlgalada ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee magaca diinta ku dagaalamaya dhinaca kale si lamid ah maali iyo burkina faso niijeer waxay u weycatay xiriir ay la samaysato ruushka wefdi ka socda ruushka ayaa bishii desembar booqday magaalada niami bishii januarina raiisal wasaaraha niijeer cali maxamed limane zine ayaa booqday mosco si uu ugala hadlo xiriir malateri iyo mid dhaqaale oo labada dhinac dhex mara ma ahan oo keliya ruushka waxaa niijer ay u aragto inay u baahan tahay oo xiriir ay la samaysato dabayaaqadii bishii january raiisal wasaare cali zayyne waxa uu booqday iraan halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha iiraan ibrahim raiisi wargeyska wall street jornal ee ka soo baxa waddanka maraykanka ayaa xaddii sheegay in wefdiga maraykanka ee booqday niami asbuucii hore ay ku eedeeyeen dowladda nijer in ay doonayso in iiraan ay la gaarto heshiis iiraan ay ku siinayso yuraniyamka nijer waa dalka toddobaad ee ugu badan wax soo saarka yuraniyamka adduunka oo idil markii la weydiiyey haddii ay jirto suurtagalnimada in ciidanka maraykanku ay sii joogayaan nijer afayeenka waaxda gaashaandhiga maraykanka sabirin singa waxay tiri weli waxaa jira xiriir aynu la samaynayno golaha qaranka ee badbaadada dalka golaha milatariga ee xukunka niijer waxaynu sii wadi doonaa in aynu wadahadal la yeelanno mas-uuliyiinta niijer gaar ahaan isfahm dhanka diblomaasiyadda ah ma jiro wakti xaadirkan wax ku saabsan bixitaanka ciidamada maraykanka alex agurem waxa uu qabaa in niijer ayn ay hakinayso heshiiska iskaashiga milateri ee maraykanka uu saamayn ku yeelan karo dalkaasi islamarkaasna uu ka dhigi karo mid nugul waxa uu tilmaamayaa taasi inay ugu wacan tahay awoodda waddamada galbeedka afrika inaysan u dhegmin awoodda ciidanka maraykanka islamarkaasna tilaabada dalalka galbeedka afrika ay tahay markaasi mid keeni karta in ay kordhaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya wadamadaasi waxaana uu sadaaliyey in wakhti kadib xaaladda ammaan ee niijeer ay xumaan karto maraykanka ayaa sheegay tan iyo markii uu dhacay afgembigii xukunka lagaga tuuray madaxweyne maxamed baazuum waa bishii juulaay ee sanadkii hore in ciidamadooda iyo diyaaradahooda aan duuryaha lahayn aysan samayn wax howlgal ah oo ka dhana waxa loogu yeero argagixisada haddii maraykanka gebi ahaanba uu la baxo ciidamadiisa waxa uu waayih doonaa saldhiigyadiisii muhiimka ahaa gebi ahaanba kuwaasi oo isaga uu dhistay taasina waxay hoos u dhigi doontaa saamaynta milatari ee dalalka reer galbeedka waxaana halkaasi ka dhalan doonta saamaynta ruushka ee adduunka bishii februwari faransiiska ayaa ciidamadiisa kala baxay burkina faso oo uu horay u guumaysan jiray dalka maali askarta ruushka ayaa tababaraya ciidamada dowladda wagner oo ah kooxda milatariga ee ruushka ayaa halkaasi ku sugan xiriirka u dhexeeya maali iyo maraykanka ayaa ah mid aad u xun bishii juulaay maraykanku waxa cunaqabatayn ku soo rogay saraakiisha militariga maali ee xiriirka laleh dagaalyahanada wagner ee ruushka tilaabooyinkan u dambeeyey waxay wejigabax ku noqon doonaan sidoo kale madaxweynaha maraykanka jo baidan oo sannadkan dabyaaqadiisa u tartamaya xukunka mar kale xeeldheerayaasha ayaa waxay leeyihiin arrimahani oo idil waxay u muuqdaan in ruushka iyo iiraan waddamada reer galbeedka ay ka riixayaan oo banaanka ay ka dhigayaan saamayntii ay ku lahaayeen dalalka galbeedka qaaradda africa waxaana sidoo kale laleeyahay tani waxay qayb ka tahay quwadaha waaweyn oo ku tartamaya qaaradda africa ha noqoto galbeedka bariga iyo weliba bartamaa intaas ayaa kusoo gabagabeynnaamijkiwarara maan ee televishnka hb n

dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ileen ilkahaagu waa bilicdeh bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicsoo ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinik waa dhakhtar laisku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka hawlgalayaan adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid a ilkabeerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta ciridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha حرونتا وين وحي كتا الله سوق هوسه اغاقار كاستانكا بساسكا احر اهرقيسا احر جيسا قيبتا لباد احر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا سورجيتكا حرونتا قود اتالاسوم وحي فافاهيرو هديريا كلا حرير تلفونو دا أنوار أونلاين أكاديمي. نلك نلكا كيسو إندها نورنا يا أنوار كادمي وذهب أو اون أونلاينه دين توقف لاحسيسي أنوار أونلاين أكاديمي. كادن و قبور برشاد دين تيسلمكا برشادة قرانك يا علمت التجوويت برشادة, إيه برشادة قراءات كالتورونكا تفسيرك احاديثته فقه سي نحوها صرفه إيه يا بلا قراء كاميرا مال راهي قادة يفر إيه برشاده ضد يا عروتا و حناي شهادوين يتشايزات إيه أي كبح صحرما كينيا، إس سوماليا، وحين سيدوك كلالا ذهاني محاضرين أونلاين، يذلوا أجيجي وهذا مناسب كاه أنوار أونلاين كل حرير سوماليا. إبر إبر لبشن لبو لحالشن لبو لبو إبر حالشن ليه؟ كينيا كل حرير إبر إبر لبشن أفر تضرب لبو ليه؟ سيدات هل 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 سيدات شن أنوار أونلاين كادم. أهلا مرحبا، كصورة مركز المضم أن أونلاين لازم هو مدافن برشد القرآن كه كبر مانثا أونلاين أدور جوع أقل كعكة. balaad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan markas al mudma'ina online barashada xifdiga qur-aanka barashada hingaadda barashada carabiga barashada axaadiista barashada dacooyinka iyo adkaarta barashada tarbiyadda islaamka waxaad jooga markas almudma'ina online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan maasha allah ka aflaxaan ardaydu ha moogaan markas almudmaina online allaylahe waa kuu muhiim way socotaa isdiiwaan gelinta horu u gaar محي فافاهن أنت هصير كل حد تليفون هذا شاشة ظهرته هذا كم